السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أردت وحاوي مساكين شيكتي أنا يعني إنجينير بان هاي قف وحا وبرتي ما في عن إن مارتي لغوت المامو الشيخ نمضو وتخصص لما برتي كدد عشي ميل نجارتي الله أبركي الله نجزيه وانا جعلنا إلى كفايني سنة لقد في صوماليا برشدي دو horta waxaan ka hadlaynaa maadaama dadka baranaya luqadda maanta ay u badan yihiin dad xoogaa la dhihi karo waa dad waaweyn oo yaraantii aan kusoo baranin. Marka waxaan rabnaa dhowr afkaar oo loo baahan yahay qofka inuu maskaxdiisa ka saaro intaanan bilaabin casharka. Koowaad waxay tahay waxbarashadu inaysan daa ku xirnayn oo qofku markasta uu waxbaran karo, keliya ay u baahan tahay qofku inay niyad ka tahay markaana uu helo qofkii bari lahaa. Insha allahu intaasna waxaan isleeyahay waa la heli karaa. Talabaad waxay tahay maskaxda bini aadamka waxbarashadu waxay u tahay sida jimicsiga uu yahay jirka oo kale. Waan garanaynaa qofku markuu jirkiisa uu jimicsi sameeyo wuu dhalinyaraanaya, wuu xoogaysanayaa. Maskaxdeennuna sidoo kale qofku marka uu waxbarto waxaa la yidhaahdaa waxay samaysaa isku xirnaan, laamo cusub ayay samaysaa, sida geedku marka uu roob u helo uu laamo cusub u bixiyo. Sidoo kale waxbarashaduna waxay sababaysaa maskaxdaada inay laamo cusub samayso. Marka waxaa la qofka waxbartay maskaxdiisu mar walba way ka dhalinyar tahay qofkaana waxba baran, maxaa yeele qofkaana waxba baranaynin oo markaa maskaxdii aanan aqoon u siyaadinaynin maskaxdaasi way sii kala daadanaysaa oo laamaheedii way kala dabcayaan. Marka waxbarashaduna waxaa fiican inay wixii kugu yar adag yihiin, haddaad baratid waxa kugu fudud oo markaa kuu sahlan waxaa la mid tahay sidii qofka jiimka tegay oo biraha fudud qaaday oo kale, markaa murquhii si fiican uma dhismayaan. Sidoo kale maskaxdana waxaa la doonayaa wax markaa kugu adag inaad fiisid oo markaa u yarkaadisid oo dhegaysatid oo isku dartid inaad isku daydid inaad fahantid. Markasta oo wax fahamkaaga wixii fahamkii hore ka yar sarreeya aad samaysidba maskaxdaadu markaa waxaa weeye markaasi waxay samaynaysaa laamo cusub iyo si fiican ku baranaysaa. Marka waxbarashada iyadoo ay daa ku xirnayn, haddana wuxuu markay adkaadaan waxaa fiican waxa adag in lasoo dhaweeyo. Waxa adag ayay ku jirtaa maaragtay maskaxda inay kobcdo, waxa adag ayay faa'iido ku jirtaa. Wax fududii macnaha waxaa weeye waxaad la mid tahay qof jiimka tagay oo bir 5 kiilo maalin walba qaadaya, waxaa laga rabaa 10, 20, 30 ilaa 100 inuu gaarsiyo. Marka insha allahu inaan niyeysano, soomaaliguna aad ayuu u fudud yahay. Hadda luqadda ingiliishka waa la qoraa, soomaaligana waa la qoraa. Ingiliishka waxaa weeye xaraf walba in aad baratid siduu dhawaaqiisa iyo qoraalkiisa way kala duwan yihiin. Marka waxay kugu sababaysaa xaraf walba waxaa lagaga baahan, macnaha kelimad walba inaad xidisaa lagaga baahan yahay. Laakiin soomaaliga iyo carabigu la mid maa. Soomaaliga iyo carabigu waxay leeyihiin wixii aad ku dhawaaqaysa iyo wax aad qorayso way isleeyihiin. Mar haddaad xuruuftii barato, xuruuftii iyo maaragtay xuruufta labadooda qaybooda soomaaliga shaqalka iyo shibnaalka ama xarakada iyo sida carabiga xuruufta oo kale haddaad barato waxaa weye isku xirxirkii warkaas waa isku xirxir unbas weye. Wixii aad dhawaaqi aad maqashay unbaad qoraysaa. Marka waa luqad aad u sahlan soomaaliga qoridiisa iyo akhrintiisa. Waxaa laga yaabaa kelimad aadan fahansanayn inaad qori kartid aadna akhrin kartid. Laakiin ingiliishka oo kale iyo luqadaha qaarkood way adag tahay, waxaad u baahan tahay inaad kelimadu walba aad barato. Marka insha allahu sidaa u baranayna waxaa weeye xuruufta ayaan bilaabaynaa, xuruufta 6-2 ee 21-ka ah. Marka 21-ka xaraf, 21 xaraf weeye iyo 5 shaqal ah oo marka ama maaragtay shaqal iyo shibana la yiraahdo. Marka 6-2 ma isku noqonayaan. Marka kadib ayaa waxaan gelaynaa maaragtay faray xuruufti waaweyneed, xuruufti yaryareed sida isku raacayaan shaqalkii shibanaha. Markaana maaragtay marba kelimadihii baan u gudbaynaa. Marka hadda caawa insha allah waxaan samaynaynaa ilaa 5 xaraf u horeysa ayaan baranaynaa. Marka waxaa la idinka doonaya waxay tahay in aad ku celcelisaan waxaa la yidhaahdaa furaha waxbarashada ama waxa ugu muhiimsan waxbarashada waxaa weeye ku celcelinta weyn. Kasoo qaad hadda marka hal xaraf lagu baro, xarafka ba oo kale marka lagu baro, haddaad 10 jeer qortid iyo haddaad 20 jeer qortid waxaa fiican haddaad 20 jeer haddaad 30, 40, 50 ilaa 100 jeer qortid mar walba ood qortid maskaxdaada ayuu si fiican u gelayaa, si fiican ayaad u fahmaysaa. Marka waxaan ardada kula dardaarmaya waxa wax kale kama doonayo, xarafka markaa lagu dhigay 5 xaraf oo lagu dhigay buug intaa qaadatid 2 page 3 page
أفر بيت شن بيت أنت كبر تنكر تكبر إلا أي كون نقض حرف كي وح سهلا أو أد مركا أسفع عنو قرمي مراجعة سنوية مركا وحان سلا سمين إنا إنا سلا دورنا سلا قبسنا نمبر وقفوا البلير هذا النمبر كاس إنو كبر يموية كما يرينك سالة أهان إن مارت المحوية آن لها نقفكي وإنو كعريو حرف كي لوقر كنتن جارينو قرن قفكي كبر ذنية وبقول قارسيني لما بقول وما شاء الله لكن كنتن جير كير إنو سنجرين قف حرف كي سوقري إلا مارك أسبوع عدم الله يمان سيدو كلا إن شاء الله وحال إن تسيا وحاجرتا بوغ الوقر الليمن أيو ليه مركا بوغ عادية أو حسابتنا الليمن أيو ليه هاي اسكو جرجلة كان الوقر مارك حروف عادية أنا وكدوين لكن كحروف عادية ميدو حاجرة الوقر تقرالك معنا وحاسكو دينا اللبا شيء إنا أسلق بانو حرف كينا إنا مبرانو sidoo kale su qurxoon inaad u qorto ma intaad marka hore si fool xun u qortid hadhow inaad bartid sida farta loo qurxiyo waxaan isku dayaynaa marka koowaad ba xarafka inaad si qurxoon u qortid maadaama waxaan tusayaa marka beejajka lagu qorayo inaad isku daydaan buugaga noocaas inaad keentaan oo laymanka noocaas kulay suuqa waa laga helaa meesha joogtaan haddaad soomaaliya haddaad meel kale joogtaanba suuqa u dirsanaysaan waxaa leedahay waxaan rabnaa waxa weeye أفر لين أيو ليه ماشا كان كالو لبا لين كليه هاي بوغ عادي غال لبا خط أو لين أو ليه هاي كان أفر لين أيو ليه مالك أفر تال لين فرتي هالكاسي بحق ليسا وإذن كلا شوي فراها قار لحلي كسو عنايان قيبنا كرب يبحيان قيبنا هوس يبحيان مالك وحيك وقصوا بيسا عرنتا بوغ خضط كالي هادات سوقاتي فرتا دي إني قرحونات هذي هو مالك هربرانايا فرتي سيد الله قربرانايا isla marka hadana waxaad baranaysaa far qurxoon iyo sanis ma inay fartaadu ay farximaad sababtu waxa weey farta qurxooni waxay ka mid tahay waxbarashada qofku marku far qurxoon qoro wixii aad qortid waa akhrinaysaa sidoo kale dadka kalena way akhrin karaan laakiin haddii fartaadu aysan ahayn far qurxoon oo nidaamki loogu talagalay aan raacsanayn waxa laga yaabaa adiga laftiga marka dib u akhristiraahdin inaad ka caajisid maxay leey ma fahmaysaa sidoo kale dadka kalena ma fahmayaan marka insha Allah waxa weey hadda waxaan tusayaa waxaan u baahanahay inaan share gareeyo screenka muxuu ahaa khadadkaas inaan tuso sharku wuxuu leeyahay waa disable uma masaakiin hadday maqlayso waxaan doonayaa inaan screenka share gareeyo masaakiin may ku jirtaa ها دقيقة شيخ أنه فن رهض لي هاي ما يبي ورينا مقلي هاي دي شرقرين يا وحوي بيجتك بوغاك تان ربنو عاينا سوق عالتان وادكو قرتان مركا وحوي fartiina waad baranaysaan sidoo kale waxaa kaloo baranaysaan farti oo la qurxiyo keliya maaha qoraalkii qurxintiina waad baranaysaan insha Allah maxaa yeelay far walba waxay leedahay meel ay ka bilaabato iyo meel ay ku dhamaato bas buugaan horta laakiin waxaan rabaa inaan intuso marka hore balse aan isku arko isku dayaado hadda soo baxay sawirada inaan arki kartaan sawirka ma arkaysaan hadda kan sawirkaasa wax ka siin baan maray okay markalaan is tuseynaa kaas okay buugga naga iska wadaynaa buugga wad aragtaan sooma okay buugga waxa weeye ba sooma aragtaan hadla sooma aragtaan baa ha wuu muuqda hadla tee ha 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 kuwa kale markalaan insha Allah soo gelinaa waxa weeye kale wuxuu tusayaa xagaamuba ka cadeynaya soomaalida hadda baada hoosta ku qoran muxuu ahaa aqalin baadahaddaan labadaan goobaabinaya soo maaratid khadkaas dhexe khadka dhexe ayay xuruufta u badnaanayaan qeyb baa kor u kacaysa qeybnoos marka hadda midani waa ba ma garato sida loo qorayo xaggaan baan kusia waa sidaas khad saa u dheer baad u qoraysaa haddana xaggaasaad qabanaysaa sidaasaad u qoraysaa waa ba waa xarafka u horreeya ee soomaaliga marka hadda adinka xuruufahan faraha badan ma garanaysaan baal iyo buug iyo
baabuur iyo beer macnaha tusaale ahaan weeye maadaama aadan xuruuftii kala garanaynin muhiimaddu waxa weeye keliya inaad garataan xarafka ugu horreeya muxuu yahay ba macnaha waxa weeye kan maxaa u horreeya ba baad sida loo qoraa waa ulsa u taagan oo kow oo kale ah iyo sidaas waa ba baal muxuu ka bilowdaa ba buug muxuu ka bilowdaa ba baabuur muxuu ka bilowdaa ba beer maxay ka bilowdataa ba waa xarafka koowaad ee soomaaliga dadku waxay su-aalaan alifkii aaway soomaaligu a-da waxaa lagu daraa xarakada ama shaqalkaa lagu daraa waan baran doonaa lagama saarin laakiin alifkii wuxuu ku biiray shaqalku ku biiray marka hadda xarafka koowaad soomaaliga waa maxay waa ba sidee loo qoraa waa sidaa markaa buugga aad tagtid maxaad samaynaysaa hadda xaggaan oo kale saasaad u qabanaysaa ul dheerba saa u samaynaysaa kadib marka waa sii daynaysaa dhexdaad ka qabanaysaa hadda xarafka markaa ba wuu ku noqonay xarafka labaad xarafka labaad waa kan waa ta ma garatay taadu iyaduna waxa weeye waxaa ka bilowda tarmuuska tusbax telefoon iyo tarar macnaa qoraysa waxaa u qoraysaa sidii alifkii macnaha sidaasaad u taagaysaa taada hadhowna madaxa ayaad saas u dhaafinaysaa xarafkaasi waa ta waa isku tilaab oo kale wey marka hadda tarmuus iyo tusbax iyo telefoon iyo tarar taabay ka bilowdaan inta kalaa isku mashquulinina hadhow baan dib u baran doonaa macnaha xarafka labadaa maxay waa ta sidee baad u qoraysaa qalinka markaa qabsatid xaggaabaa ka bilaabi kor baad ka bilaabaysaa sidaasaad u xariiqaysaa markaa hoos tagti waa iska daynaysaa haddana korka meesha u saraysa ma gaaraysa meel ka hoosaysa in yar ayaad saa u qabanaysaa markaa taabay noqonaysaa taa iyada waa xarafka labaad oo ta waxaa ka bilowda tarmuus tusbax telefon iyo tarab intaba waa tusaalaheeda wey xarafka saddexaad oo aan baranayn waan kusoo celin doonaa inshaallah xarafka saddexaad aan baranayna waxaa weye waa ja jadu iyadu maxaa sidee u qoraya xaggaan ka fiirsada macnaha waxa weeye sida hangool oo kale wey saasaa usoo jiidaysaa xagga dambaad ka qalloocinaysaa korkana waxaad ka saaraysaa dhibic dhibic ayaa kor ka saaraysaa ma garata saas ayay tahay jadu macnaha waxa weeye jadu sidee loo qoraya xaggaasaad qabanaysaa waad hoos baad usoo qaadaysaa waad laabaysaa markaa saa u laabtid sida hangoolkii oo kale sida loo laabo kadib xaggaana waxaad ku dhufanaysaa dhibicda ayaa ku dhufanaysaa marka xaggaabaa ka bilaabaysaa sidaasaad u jiidaysaa haddana dhinaca kalea tegaysaa sidaasaad u jiidaysaa waa laba khad oo isdhaafsan wey markaa taa axaadana maxaa ka bilowda xarig xusul xaashi xaqin macnaha xaraf muxuu aha kelimadahaasoo dhan waxa ayay ka bilowdaan sidee u qoraynaa xaggaasaa ka bilaabaysaa sidaasaad si gudban baad u qoraysaa haddana xaggaa kala kasoo bilaabaysaa sidaasaad u gudbaysaa waa laba khad oo laba maaragtay waa istilaab oo kale wey marka xaa weeye waxaana weye xarig xusul iyo xaashi iyo xaaqin intuba maxay ka bilowdaan maxa ayay ka bilowdaan waxaa ku xiga kha xarafka kha khaadu laba xaraf ayay ka kooban tahay labada xaraf way noo dambeeyaan laakiin labada xaraf ay ka kooban tahay waa ka iyo haa laakiin hadhow waa baran doontaan midka koowaad sidee baad u qoraysaa khadka saasaa u taagaysaa kadib khad kala xaggaa kasoo bilaabaysaa saa ugu xiraysaa khad kala xaggaa ka qabanaysaa saa ugu xiraysaa markaa ka waa xarafka koowaad ka labaad sida u samaynaysaa isagana sidaasaad xarig baad macnaha khad baa saa u samaynaysaa khad kala xaggaa u jiidaysaa khad saddexaad baa hoos u jiidaysaa marka iyadana waxay noqotay kha ayay noqotay khaadii marka maxaa ka bilowda xarafka la yidhaha khamiis waa khamiiska la gashto ama khamiis maalin haddii la yidhahdo laakiin hadda khamiis buu ka dhigay inkastoo khamiisna la yidhaahdo khudaar iyaduna khaabay ka bilaabataa khaanada wax la gashto iyo khadka wax lagu qoro markaa khaadii maxaan ihi saasaad u jiidaysaa marka hore xarif taagan weye xaggaasaad kasoo qabanaysa kusoo xiraysaa haddana mid labaad qabanaysaa waa xarafka koowaad ka labaad sidoo kale khad taagan baad samaynaysaa labaad waxaad samaynaysaa marka waxay ku noqotay kha waa xarafkii afaraad waxaan soo baranay ba iyo ta iyo ja iyo xa iyo kha marka waxaa weye shantii xaraf way noo dhan tahay ma garatay marka shantan xaraf dib baa usoo noqonaynaa ma garatay maxuuaha dib baa usoo celinaynaa waxaa la doonayaa shantan xaraf midkiiba ugu yaraan aniga waxay la tahay
qofka uu yar konton jeer inuu qoro qofkii ka badanayay waa maasha allah muxuu ahaa maxaa yeelay gacantaadaa la qabsanaysa sidoo kale maskaxdaaduna way la qabsanaysa maaragtay muxuu ahaa sidee loo qorayaa qoraalkeeda xariiq baad saas u taagaysaa dhexdaad ka qabanaysaa waad soo laabaysaa waad ku xiraysaa marka waa ba maxaa ka bilowda baal buug beer baabuur baa ka bilowda adiga hadda xuruufa kelimadahaas waaweyn hadhow baad isku xirkooda baran doontaan laakiin muhiimadda waxa waa inuu ka bilowdo oo keliya marka baadii sidee loo qoray sidaasaa loo taagay kaa macnaha waxa weeye ulsaa u taagan waa ul taagan oo kale kadibna dhexdaad ka qabanaysaa sidaasaa usoo laabaysaa inta dambaad xiraysaa marka waxay ku noqonaysaa ba ayay ku noqonaysaa waxaa kuu soo haray ta waad aragtay soo maa taada ijaada waxa weye ayadana waa ul taagan oo kale ushaa taagan markaad samaysid madaxa in yar hoostiisa ayaad danasa u gudbaysaa ood uga jaraysaa marka waxay noqonaysaa ayadana ta ayay noqonaysaa maxaa ka bilowda xuruuf badan ayaa kelimado badan ayaa ka bilowda tusbax ayaa ka bilowda tarmuus ayaa ka bilowda telefoon taraq waa iska tusaale intaan laakiin in badan oo kale waa lagu tusi doonaa ayadana carafka saddexaad wuxuu yahay ja jadu ayadana maxaa samaynaynaa waa hangool bay u egtahay hangoolka qofkii dabaadiyaha garanaya marka waxa weeye saasaad u jiidaysaas sidai ul taagan oo kale xagga dambe ayaad ka laabaysaa kadibna dhibic ayaa kor ugu samaynaysa markaas waxay noqonaysaa ja jadaasna waxaa ka bilowda jaranjaro jeer juni iyo jid macnaha waxa weye waa waxyaabaha ka bilowda jaranjaradu ja bay ka bilaabataa jeertu ja bay ka bilaabataa juniga ja buu ka bilowdaa jidkuna ja ayuu ka bilowdaa xarafka afaraad waa xa xadu maxaan ihi waxa weeye waa sidaasay u gudban tahay waa laba khad oo gudban wey kanada wey qalloocmay laakiin xaggaas ka bilaabaysaa sidaasaad dhahaysaa dhinaca kale oo kasoo horjeeda saasaad u gudbaysa macnaa waa laba isku gudban oo macnaa saa isku jaray laakiin waa dhinac dhinac ayay u joogan kuwii hore khadkii hore wuxuu ahaa si taagan ayuu ahaa kan waa laakiin wuu jiifa waa khad jiifa wey khadka jiifa marka xaggaasaad ka bilaabaysaa saasaa u qoraysaa dana mid kalaad qabanaysaa xaabuu kuu noqonaya xarig baa ka bilowda xusul baa ka bilowda xaashi baa ka bilaabata xaqin ayaa ka bilowda khaadu ayada laba xaraf bay ka koobantahay laisku geeyey koowaad ka iyo haa baa la kala yidhahdaa marka dambaad baran doontaan ka iyo haada midka koowaad sidee baa u qoraysaa macnaha waa khadkii saa u taagan haddana maxaad kusoo xiraysaa khadkaa kusoo xiraysaa mid kalaa ku xiraysaa haadiina ayadana meeshaan boosumahayo xaggaan ku qori doonaa kaadii waa tanaa haadana khad taagan baad samaynaysaa dhexdaad ka qabanaysaa saasaa u qaadaysaa haddana mid kalaad ka qabanaysaa haa bay noqonaysaa marka insha allahu maadka xuruufuhu ma garatay waxay kaaga baahan yihiin oo keliya inaad ku celcelisid ma garatay haddaad xarfahoo dhan si fiican hadhow u xasuusatid markii lagu dhawaaqa hadhow waad qori doontaa laakiin hadda haddaadan bractis badan ku samaynin oo in badan ku celcelinin oo aadan maskaxda ka garanaynin hadhow markii wax qor lagu yidhaahdo ma garanaysa marka aasaasku waa xarafka hadhow isku xirxirka iyo maaragtay muxuu ahaa qoridda iyo way waxaa ka horeeya in aad si fiican xarafka u barad xarafka inuu kuu noqdo wax aad si sahla u garanaysid si sahlan u qori kartid markastood aragtidna aad garanaysid xarafkani waa ba ama waa ta ama waa ja ama waa xa ama waa kha marka insha allahu waxaan isleeyahay shantan xaraf maaragtay way ku filan yihiin khadka idin sheegayna waxa weeye xarafkan hadda soo ma arkaysaan xaggan khaadaan iyo laba khad bay u dhexeeyaan qayb yar baa kor uga baxaysa qaybna hoos bay uga soo baxda marka waxaa jira layman sugaan isku daya bal inaan interetka ka helo inuu iga ogolaado inaan laymanka inaan heli karo haddaa helo lyn midaasoo idin tuso hadda ma aragtaan walay muqdaa aha si fiican baan muqdaa hadda kala muqdaa ma aragtaan
هذا كان ولا يركى سوما سكرينك مركا حق على دحى هي حروف انت بدن لو قرا انت دح حروف بدن لو قرا ان ير ايا كور دافيس ان ير نوس اي دافيس مركا واحد راستان ان بواغ نو عاس راست اما هذا هلي كرتان بيجج نو عاس او برنت غريسن مركا واخا ايدين سهليان ان شاء الله معناته بفوا قرالك ايدين سهليان دي لا يراد واخا سيدي كعشر انت اسكو دياي وخي سؤالا معناته ان شاء الله هو.